wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Daahir Maxamuud Geele wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Sheikh Cabdiraxmaan Jinqo iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiiradaas ayaa booqashadoodu ay la xiriirtaa martiqa dawladda Britain ay ka heleen sidaas oo kale waxay la kulmi doonaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain waxana ay warbixin ka siin doonaan howlaha guud ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo talooyin iyo fakrana ka dhageysan doona wasiirada dawladda federaalka ee Soomaaliya inta ay joogaan magaalada London iyo guud ahaan Britain waxay la kulmi doonaan jaaliyadaha ku dhaqan gobolada ku yaala wadanka Britain sidaas oo kale waxay iswaydaarsan doonaan arahooyin kala duwan inta ay joogaan waxay la kulmi doonaan madax ka tirsan dawladda wadanka Britain booqashadanina waxay ku soo beegantay xilli wadankan Britain laba lamaane u dhalatay lagu haysto wadanka Soomaaliya markii ay ka soo dageen garoonka diyaaradaha Heathrow waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay jaaliyada ku dhaqan UK gaar ahaan kuwa ku nool magaalada London soo dhaweyntuna waxay u dhacday sidan waxa maanta oo taariikhdu ay tahay 18 bishii 2aad ee February waxaa farxad weyn ah inaan ku soo dhaweeyo reportka Heathrow wasiiradeena noogay heerka qaran ee noogay madaxda dalkeenii Soomaaliya waa aad baan ugu faraxsanahay waxaana maanta u taaganna halkan inaan soo dhaweyno si sharaf iyo xushmo ku dheehan tahay insha allahu uma aysan imaan kala harin sida aan arkaysaan jaaliyadii London in badanna way imaanaysaa in badanna way taagan tahay afku ma soo koobi karo maanta farxaddeenna maasha allah insha allah waxaan rajaynayaa aragti badan oo maaragtay dad maaragtay aragtiyo kala duwan ka qabeen inay maanta ay maaragtay ay wax wanaagsan oo farxad badan oo yacni heegan ah sida heeganka loogu yahay dowladdeena dalka Soomaaliya ilaahay khayr ha yeelo insha allahu waxaan rajaynaynaa inuu dalkeennana sidaas oo kale aan u soo dhaweyno maadaama aan qurba joognahay waxaan rajaynayaa markiisa insha allahu inaan dalka kusoo dhaweyno haddana waxaanu kusoo dhaweynaa dalka ingiriiska magaalada London waxaan leenahay wasiirad ka yimaada dalka Soomaaliya ee sharafta badan soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaadaan بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وحبيبه المصطفى وبعد مركو هذا وحنا تم هذا وإن جاءت بسوما يلي جو كما قاعد الله بان سيدا وناك سنة يلقى نغوصي دبوين حلق غلوغا مركا حيانا علقا وحاونا مروبكا ومركا مسيلنا جولد انجليز كي هذه هذا قايب كبيرا ايان مارك تغلنا قايبا كبيرا ايان رمنا ايان لقل انه iyad jumhuuriyadda hanjaliyada Soomaaliyeed ee degan wadankan ama London ha noqoto ama magaalooyin kale ha noqoto maalmaha aan joognaa ayaan rabnaa insha Allah inaan uga faa'iideyno shacabka Soomaaliyeed halkan jooga intooda badan waqtiga intiisa badan ayaga ayaan siin doonaa insha Allah tabaan ajenduhu waa iscaad yahay haddii la isu yimaado dalkiina laga yimiyo dowladdiina la yahay shacabkiina loo yimiyo waxa la isu sheegayaa waa dal Soomaaliyeed in laga hadlo waa intaas waqtigeenu wuxuu ka kooban yahay aniga wasiirka garsoorka Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax wasiirka informationka Daahir Maxamuud Geele iyo hoyaha joogtada ah Cabdirasaaq wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Aadan saddexdeenaas ayaa ka kooban bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin wasala calaa sayidina Maxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin horta waa markina ugu horeysa oo aan nimaado London anaga laakiin gariibnimo ama maaragtay dalsabima tad dareemayna dadkeena waa dhextaagana aad iyo aad ugu faraxsanahay wajiyo aan naqiinay oo qaarkood rabo qarnaya ismuugna inaan aragno eh la yahay saaxiibo la yahay odayaal badan oo maaragta khayr soomaaliyeed marka waxaan islaanaa intaan waa hordhici iyo gabdhihii iyo maaragta waxaan ku raa dumarkii intaan waxaan islaan waa hordhici laakiin mar dhow waxaan dareemi doonaa inaan muqdisho joogno sida jaaliyada halkan ay ugu badan tahay aad u faraxsana laba qiyaasi karo waxaana ka mahadcelinayna imaatinka qabowga lagu soo baxay saacadda la yimid shaqooyinka la soo daayay wale waa maalin shaqasan qiyaasay waa mahadsantihi shukran. أقول